dadka Soomaaliyeed ee barakaca ku ah magaalada Muqdisho ayaa isugu jira guud ahaan qaybaha bulshada sida caruur, haween iyo dadka ahi iyagoo sidaasi ah ayaa waxaa u dheer xubno u baahan in si gaar ah loo eego xaaladooda kuwaasi oo ay ugu horeeyaan naafada barakacayaasha ahi ma wada degna gebi ahaanba degmooyinka gobolka Banaadir walow ay ku kala badan yihiin degmooyinka qaar ee ay deegaamsadeen barakacayaashaasi kuwooda naafada qiyaas ahaana la oran karo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxayna maamulka degmadaasi isla markaana horboodaya gudoomiyahooda isu howleen sidii xal loogu heli lahaa xaaladda murugsan ee barakacayaasha ku soo qulqulaya waaxyaha kala duwan ee degmadaasi gudoomiyaha degmada Kaxda mudane Maxamed Yuusuf ayaa mar waliba isu helay karjoogteynta iyo wax ka qabashada baahidooda sida ay noo sheegeen barakacayaasha wuxuuna maanta caawinaad isugu jirtay busto darbaal iyo agabyo kale gaarsiiyey barakacyaal ay u badnaayeen dad naafa arrinta mudan in la bogaadiyo ayaa ahayd kadib markuu ka dhex arkay dadkii barakacyaasha ahaa habeenay waayeel ahayd taasoo awoodi weyday inay qaado wixii la siiyey gudoomiyuhuna garwaaqsaday inuu gacanna maamada ku kutubiyo midna alaabta ugu qaado kulana hubsado ilaa gurigeeda mid ka mid ah horjoogayaasha kaamka indhoolayaasha ee degmadan Kaxda ku yaala ayaa u mahad celiyay gudoomiyaha iyo dadaalka uu galay sidii loo caawin lahaa dadka naafada ah ee ku nool kaamkan indhoolayaasha midnimo oo ku yaala degmada Kaxda oo ay ku nool yihiin dad naafa ah oo isugu jira dad curyaan ah iyo dad indhoolayaal ah oo aad u liita oo qaxooti ah kuna hoos nool degmada Kaxda ee waaxda saddexaad waxaan u mahad celinaynaa gudoomiyaha degmada iyo maamulkiisa bacaha iyo bustooyinka dadkan ay baahida u qabeen maadaama lagu jiro xilli ay aad ugu baahnaayeen boqolkiiba boqol waa u mahad celinaynaa gudoomiyaheena degmada Kaxda ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Kaxda mudane Maxamed Yuusuf ayaa ballan qaaday in ay mar waliba joogteyn doonaan u gargaaridda dadka barakacayaasha ahi ee soo maciinbiday degmadiisa kaamam ay ku nool yihiin dad barakacayaala oo barakaca haddana ay u sii dheer tahay duruufaha gaarka ah sida indhoolayaasha curyaamiinta iyo dhammaan ay isugu jiraan dadkaas marka waxaan soo gaarsiinay waxoogaa yaro deeqa oo aan ku filnayn laakiin aan uga dareynin oo bustayaal iyo busta iyo bac iyo isugu jirta alaabta hoyga marka dadkaas aan soo gaarsiinay saaka ayagaan dhex joognaa waana ka warhaynaa soo shaqo shirar idinku sheegay habeen iyo maalin baanu ka warhaynaa xogtooda waan og nahay cid kasta oo dadkaas wax u soo kaalmayn karta oo wax u geysan kartana waxaan leenahay waa dad barakaca haddana barakaca uu sii dheer yahay baahihii gaarka ah ay u sii dheer yihiin qof curyaan oo lixdiisii lixad u dhammaystirnayn qof indhoola waa dhib badan tahay qofka bini aadanka ah asagoo indhihiisa qaba markuu meel mugdi ah ku socdo bay dhibaysaa laakiin qof aan laxaadkiiba qabin waa ka sii daran yahay marka waxaa leenahay cid kasta oo wax ku tari kartahay ha u timaado dadkan ha soo booqato ha loo yimaado ha laga warqabo annagana saaka waxaa sarka oo ilaahay naga soo qaaday iyo qolyaha hay-adaha ku dhadhawaaqnay oo dadka la soo gaaray waxaan soo gaarsiiyeen ayaan soo gaarsiinay bahda miidiyan aad iyo aad baad maasan tihiin Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yuulka TV-ga caalamiga ee Kalsan magaalada Muqdisho.